intiradan waxaan ku dhahday makaalkan fadhiday maanta dhawaan aan kulanay uqaasha gobolka ka tirsan hawshan inaa u dhabaradeegteen oo qolada alla dhameysanaa diyaad baan idin ku mahadnaqayn innagu markaa waxay noo baahan nahay dadkeenna waxa qoraynu arrinkan kaga saari karnaa waxa weeye waa inaynu horumarka iyo nabadgelyada ayaana mid walba fura u ah in hore loo maro waa in nabadgelyo jirtaa marka waxaan u baahan nahay uqaashiinnii hawshan gashay qayb weyn ka gala hawshan hawdka magaalada Burco ee gobolka ka taagan qayb weyn ka gala farasaabka lasoo xidhiidha aan is aragno qoladeedii wasiirada ahayd macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4,000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood garaac xidig 101 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga Somtel waa shirkadda dadweynaha واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها 5 بعد كوش بنكرتها 10 يتون بعد كوش بنكرتها لبعد 10 بعد كوش